ayaa lagu ogaan doonaa marraba intaas inaa dhaafo. Waxaan rabaa ka codsanayaa meediyadu inay guriga gudaha galaan, soo arkaan waxyeelada wixii laga qaatay oo qalaba dib baan ka ogaan doonaa. Laakiin bal horta wixii la gaarsiiyey inaad soo aragtaan baa in ka codsanayaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Aniga gurigayga nin sanatar baan ahay, xildhibaan baan ahay, xasaanad leh. Wax sharciyad cid u banaynaysa in lagu bala anigu ma jirto. Hadda ciddii gashay waa la ogaan doonaa iyo sababtay u gashay. Waxa weeye wixii la gaarsiiyey iyo wixii la qaatay iyo siday intaas wixii dhibaato dadkii lagu dhuftay baabuurka oo dhulka hadda qaar dhaawac yahay, waxaasoo dhan iyo xaaskii oo xanuunsanayd oo musqusha ay loogu jabshay, waxaasi adinkaa la rabaa inaad baarataan. Aniga laakiin intaa ma dhaafinayo, waana mahadsantihiin.